Guddiga hirgelinta doorashooyinka dad badan ee heer dowlad goboleed ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhaweeyay. Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal oo Kismaayo u gaaray ka qaybgalka doorashooyinka baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Siyaad Maxamed Mursal, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Jubbaland oo soo dhaweynta kadib warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in ka guddi ahaan ay wax badan u hagaageen. Xaqiiqda jirta waxay ahayd maadaama berrito doorashadii aqalka sare qaybtii u horreysay ay dhacayso, farragan bannaanayn, waqti badan ma aan ahaynin oo aan meel kale ku gaarno. Haya hase ahaatee qiimaha ay noo leeyihiin wafdiga walaalaheena ee noo yimid isku shaqada aan nahay, daraaddeed baan go'aansanay inaan wixii ha kale ahaa kade ee aan garoonka imaano oo ku soo dhaweyno guddoomiyaha iyo wafdigiisa. Guddoomiye, mudane guddoomiye, Jubbaland waa tiini, waa teenni, gurigiinna hooyaa timaadeen, shaqada waa wada leenahay, socon doonta ee doorashooyinka insha allahu. Waxaa lagu kala yeeraa khilaafaad iyo federaal iyo siid, laakiin shaqada qabsoomayso hadday hagaagto waa wax noo wada hagaagay. Guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdullaahi Abya Nuur, ayaa ka warbixiyay howlaha ay u gaareen magaalada Kismaayo. Magaaladan oo ah magaalada aad aan u jeclahay anaga kasoo jeeda, haddana waxaan rabaa saaxiibadii inaan qusay inaan ahay reer Jubbaland, ku dhashay, hadda koray degmada Jamaame, laakiin meelaha u dhowdhow aan Kismaayo ku dhashay, laakiin cidda waxay wareegtay Jamaame. Aadan ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaaro saaxiibadaydin aan isku kulanno. Insha allah waxaan rajaynaynaa doorashada bilaabanaysa ilaahay inuu khayr noogu dhameeyo. Doorashadan dhammaan inaan iska kaashinna, diyaar u nahay ilaahay idinkiis, waxaana ilaahay aan ka baryana dhammaantahayna guul wadajir ah. Guusha waxay ku fiicantahay wadajir markay tahay loo arko, team work inaan noqonno oo aan ka shaqayno sidii aan ugu guuleysanayn dhammaantayn. Doorashada ka bilaabatay Jubbaland, waxaa kaloo Jubbaland aan ugu hambalyeynaynaa annaga inay tahay dowlad goboleedkii ugu horreeyay ee daahfurta doorashooyinka. Aadan ugu faraxsannahay maadaama deegaankaygiina ilsoonahay, aadan ugu faraxsannahay, waana ku soo dhoweynaa. Maalinta berito ah ayaa la filayaa inay si rasmi ah uga bilowdaan doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya maamulka Jubbaland, oo noqon doona maamulkii ugu horeeyay ee doorashada aqalka sare qabta, iyadoona dhinaca kale maamulada dalka ay wadaan dadaallo loogu jiro inay qabtaan doorashooyinka. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Warbaahinta City.